sidii inan yaroo hooyadeed aakhiruu hooyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay hadba waxaan la urugoonayaa uurkutaallada meeshii uu doonaha ku dhasho qoyskii uu doonase ha u dhashee mar walba ilmaha hooyadiis waayaa dhib buu ku koraa la og oo cid iyada u beddeli kartaa ma jirto gasiin kasta oo macaan ka durduur haddana waxbaa ka maqan waa beryi iyo fiid madaxa u salaaxoo u sheekee haddana ma saaloono oo waxbuu tabayaa ma faraxsana oo tiiraanyadu foolkiisa ayay ka muuqataa inkastoo uu aabba u nool yahay cidda markaas gacanta ku haysaana ay u roon tahay haddana nafsad ahaan canuga rajoobaa uma barbaaro sida kuwa ayaanka badan ee baalka hooyadood ku kora laakiinse carruurtu geeri kaliya hooyadood kuma ay weydee furriinkana way ku weydaa reer miyi markii la yahay lama arki jirin haweenay inta la furay iyadoo carruurteeda korsanaysa ma jirin dhaqanka soomaalida dibadaha ku nooli ay waayadan dambe reer galbeedka ka barteen ee singalmaadarka loo yaqaan ahna haweenay ay ninkeedii kala tageen ama ay cara ku kala maqan yihiin markaasna iyadu noqota korinta carruurtooda qofka keliya ee mas-uulka ka ah cid kastaaba ha ku garab gashe kaasi ma ahayn dhaqan ay soomaalidii hore tiqiin maxaa yeelay mar walba sayga ayaa carruurta la xejin jiray welina la xejiyaa waxaadna ku garataa su-aasha kol walba la isweydiiyo ee ah ina hebel maxay hebel u dhashay ama maxay ubad u haysaa sidaa darteed furriinka kadib carruurtu gacanta aabbahood ayay ku hari jireen hooyadoodna iyada oo keligeeda ayay qoyska ka hadaafi jirta mararkaas oo kale aabbuhu hadduu reer kale leeyahay carruurta uu hooyadood furay wuxuu ku biirin jiray kuwa ay walaalaha yihiin ee aayadood dhashay iyada ayaa hooyo u wada noqon jirtay iyada ayuunbuuna korriimadooda ku hallayn jiray haddiise aanu markaas reer kale lahayn ciyoonba guur kale ayuu u tafaxaydan jiray si ilmaha rajoobay amaba uu hooyadood furay uu ugu helo qof kale oo la koriya kii hore ee soomaalida sida laga dheehan karo aayada waxaa lagu xantaa inay u daran tahay dangaladeedii dhimatay ama la furay ilmaha ay dhashay ee sababahaas awgood gacanteeda ku soo galay oo maxaa ugu wacanbaa waxay odhan jireen iyada oo aan is ogeyn ayay sidaas waxay kaga aarsanaysaa qoftii dumar ahayd ee carruurtaa dhashay iyadana jeer laga qabi jiray markaas bay cunnada inta wanaagsan waxay siisaa kuwa ay dhashay walaalahooda aysan dhalinna hambada yar ee ay soo reebaan bay sad uga dhigtaa kuweeda meel dugsoon iyo gudaha aqalka ayay seexisaa walaalahooda hooyadood dhimatay ama la furayna waxay ku gam'aan kaadka guriga iyo ardaaga dhexdooda sidii iyagoo ah marti aan xiisa loo hayn halkaas baa waagu ugu baryaa iyaga oo gabadanadii iyo foorihii xalay dhacaayay oo dhan labadooda dhinac kolba mid u dhigaayay howlaha carruurtu qabato kuweeda way uga ba'daa waxay u dirtaa kuwa ay aayada u tahay hadday ka dhaga adeegaanna way dishaa ama odayga ayay ku dirtaa kaasoo markaas si kulul u canaanta mararka qaarkoodna dhangadeeya carruurta rajowdaa dandarrada ay aayooyinkood ku qabi karaan waxaa tixiyaysa middood ku sheegay gabyaagii weynaa ee raago ogaas la odhan jiray kaasoo jeer iskala mid dhigay gaban yar oo inta hooyadeed dhimatay aayadeed loo dhiibay wuxuu markaa ka calaacalayay inan u doonanayd oo nin kale laga siiyey dabadeedna gabayadii uu arrintaa ka tiriyey midkood ayuu ku soo qaaday dacdarrada ay gabantaas rajada ahi ku noolaato iyo inuu la meel joogo oo murugada ay qabto tu lamid ah uu isaguna qabo wuxuu yidhi sidii inan yaroo hooyadeed aakhiruu hooyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilina seexshay hadba waxaan la urugoonayaa uurkutaallada ee la odhan jiray cali maxamed faarax gabyaana ahaa ayaa haweenay u dhaxday waxay u dhashay dhowr wiil hase ahaatee nasiib darradiisa way ka wada saqiireen iyadii qudheeduna kii u dambeeyey markay dhashay ayay umul raacday wiil sidaa ku rajoobay oo uu cismaan u bixiyey ayay uga tagtay dabadeedna marba wuxuu haweenay qaraabo ah u dhiibaba waxaa ka go'day inuu kor labaad guursado si uu u helo ruux dumara oo hooyo labaad wiilka u noqota
markaas buu doonay gabar waris cabdi la odhan jiray, dabadeedna inta la siiyey baa loona dhisay. kadib markuu ka yarad bixiyey, iyana 3 da-ood oo ay dhashay ayay 3 gabdhood isugu xijisay. cali isaga oo awalba gabdha dhalisteeda qawadsanaa ayaa haddana waxay dariishadu u sheegeen inta uu reerka ka maqan yahay in gabanka cismaanihi uu aayadiis dhibaato ku qabo oo aysan u roonayn ay si walba ugu daran tahay. markaas buu inta carooday u gabiyey. wuxuu u tiriyey gabay canaana, gabay uu ugu sheegayo sida uu wiilka ugu hanweyn yahay marba hadduu isagu haatan da' yahay, isla markaasna yahay madi walaal iyo waalid u nool toonihi aanu jirin. midda kale wuxuu waris dhexda ku xusuusinayaa iyada iyo gabdhaha ay dhashayba wiilka mooye inaanay lahayn rag kale oo beri ka maalin garab iyo gaashaan u noqda, inaanay haysan cid aan ahayn gabankaas yar ee agteeda ku silcaaya sida aan wanaagsanayna ay ula dhaqmayso. wuxuu yidhi, warisay walaalkay ruma iyo waalidkay dhimaye waxaa wiilashaydii ka haray, waaxidkaa qorahe waayeelna waanahay ciyoon, mawdku weerariye wixii aan sugaa waa qabriga oo la ii wado waxaan gabar ahayn inaad dhashana adi lagaa waaye. wadnuhu cisbaan igaga yaal, waana keligiise wasiirtaa hablaha aad dhashay, yuu waalidkood yahaye wehel kale ma haystaan iyaba, waxay ku dhaataane wadkii hooyadii dilay inuu waaye idin daayo, wadeecada ka dhowr ina cabdaay waygu weyn yahay. gabayga qaybtiisa dambe waxaad moodaa inay intii hore ka kulushahay. waa guulguul, waa hanjabaado, waa digniin culus. wuxuu af buuxa waris ugu sheegayaa inaanay say iyo oori dambe isu noqon doonin haddii uu cismaan wax ka sheegto amaba loo soo sheego inay si xun ula dhaqantay. siday isaga la tahay inkastoo aanay yeeli doonin, wuxuu haddana ka waaninayaa erey xun inay ku tidhaahdo, ama ay gurrayso ama ay foolka u tubto. macnaheedu wuxuu yahay haddii ay sidaas yeesho inuu furi doono, taasoo dumarkii hore ee Soomaaliyeed dhaawac iyo dhimasho ula meel joogtay. wuxuu yidhi, wax haddii uu kaa sheegto waa waha in adeere amuu aadbi kale ii warramo, inaad wax yeesheene wanaag ina dhex yaallaa ma jiro, oo wallaahi yahee waxaad iga sugtaa waa waraaq uu wadaad jaro. kolna waxaadan yeelaynin baan kaa wacdiyayaay, weer xun ha iga odhan in adeer weydnayuu noqonne, wejiga ha u xumayn, yaan qalbiga wahab ka saaraane, igana qaado waanadu aday kuu wanaag tahay. barnaamijka ku soo gebagabeeyo 2 arrimood oo aan isleeyahay in la ogaadaa waa laga maarmaan. tan hore waxay tahay, waa la isku qaadaa uune, aayooyinku isku mid ma wada aha. waxaa ku jira qaar naxariista oo ay isugu mid yihiin carruurteeda iyo carruurta aysan dhalin ay walaalaha yihiin, kuwaasoo inay hooyo u wada noqoto si uun loogu qasbanaaday. waxaa ku jira qaar garaadkoodu sarreeyo oo og inay suuragal noqon karto timaadada in carruurta ay aayada u tahay ay uga fiicnaan karaan kuwa ay iyadu dhashay. arrinta labaadna waxay ku saabsan tahay af Soomaaliga iyo gaar ahaan ereyga aayo oo aad moodo in la iska iloobay, waayadan dambana uu dhaqanka bax noqday. waa magac ay leedahay qofta dumara ee aan hooyada ahayn aabbaha u dhaxda, dhashayna carruurta aad walaalaha tihiin, asii aad kala bahda tihiin. qoftaasi waa aayada ee eedada ma aha, siduu reer magaalku sanadahan dambe ugu yeero. eedo waa aabbaha walaashihii magacay gaar u leedahay, waxaana habboon in sidaas loo aqoonsado.